Malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika ayaa wajahaya cunto yari xilli gobolku uu la daalaa dhacay mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee soo maray in muddo ah, waxaana u sii dheer colaadii xasilooni darro sanado badan jirtay. Dalkeena 10kii sano u dambeysay waxaa gargaar bani'aadnimo ku baxay $5 bilyan oo dollar. Welina abaartu way soo noqonaysaa, macluushana wayna dul taagan tahay, waxaana dhibaatada qayb ka ah cayayaanka oo cuna dalagyada ay beertaan beeraleyda Soomaaliyeed. Beeraleyda ayaa cayayaanka kula tacaala sun inta uu dalagga soo go'o, balse sunta ayaa khatar ku ah noolaha xilli Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ay la tacaalaysa isbeddelka cimilada. Ardaydan oo barta kulliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sameeyay tijaabo looga gaashaman kara khatarta sunta ku leedahay jiritaanka aadanaha. Waxa ayna beddelkeeda sameeyeen tijaabo lagu ogaanayo waxtarka filfisha, basbaaska iyo dhagayaraha iyo 4 hab keedineed oo kala duwan ay ku leeyihiin cayayaanka kuwooda xulxusha ama dhiroobinta loo yaqaan ee gasha digirta. Cayayaankan waa cayayaan dunida ay ka wada qaydisay oo aad u saameeyay 4 ilaa 3 bil sahur u sheegay digirtan intay ka taal hadduu ku dhasho 4 ilaa 3 bil ayaa ku filan inuu aad u saameeyo oo bahdilo oo burburiyo digirta dhameed. Marka cayayaanka marka waxa lagu kontroolaa iyadoo la adeegsanayo suman. Marka aniga booskii sunta aan adeegsan lahayn inaan kaga marano oo adeegsanaa rabnaa waxyaabaha organic oo dabiiciga ah geedaha laga keenay sida dhagayaraha, filfisha, basbaaska iyo cawska badda ee soo tufto. Waxa ay soo diyaariyeen 27 caag. Waxa ay ku shubeen 100 gram oo digir ah mid kasta. Kadib waxaa lagu shubay 20 cayayaan caag kasta. Sidoo kale caagagtaasi waxaa lagu shubayaa sida ay u kala leeyihiin filfisha, dhagayarihii, cawska iyo basbaaskii iyadoo loo marayo hab. Isbuuc kadib ayaana xogta la ogaanayaa. Sidoo kale waxaa jira 4 hab keedin aan adeegsanayno ay ka mid yihiin modern storage oo la yiraahdo hermetic storage oo ah jawaan 2 bac ka kooban kaasoo digirta lagu shubayo. Kaana waxa waaye in cayayaanka ku socdo ay u diidaan. Mar haddii la xiro jawaankaas digirta lagu shubo la xiro cayayaanka socod ma lahan waa istaagaa nuxnuxsiga dhan u diidaa oo hawo dhan ku jirto maadaama uu ka kooban yahay 2 bac iyo jawaanka caadiga ah. Mid kalena waxaa adeegsanaynaa suntii sulfose la yiraahdo kaniiniga ah oo suuqa taal aan adeegsanaynaa 1 xabo jawaanka ku ridaynaa. Jawaankan marka ku ridno suntaas waxay dili doontaa cayayaan ku dhala doono waxaan u dishaa qaab gaas ahaan. Sidoo kale waxaa adeegsanaynaa caag jawaan shanaad oo jawaan afraad oo ah jawaan controller iyo jawaan kale oo ah xaldahay cawska badda laga keenay oo asigana lagu shubayo jawaanka. Markii kaydinta la joogo cawska lama shiidayo sidaas ah ayaa lagu shubaya digirta si uu uga hortago. Baahida keentay ayaa ah in laga maarmo isticmaalka sumaha, sidoo kalena ay bulshadu ku baraarugto in la isticmaalo sumad dabiici ah oo dila cayayaanka khatarta leh. Faa'iidada isticmaalka sunta dabiiciga ayaa ah in cayayaanka la maareeyo, sidoo kalena caafimaadka bulshada la ilaaliyo, maadaama isticmaalka sumaha ay keento cudurro halis ku ah caafimaadka sida kansarka. Ujeedka u sameeyay research-gan waxa waaye maadaama digirta dad badan noloshooda ku tiirsan tahay markii storage la gelin cayayaan badan oo soo weeraro saas darteed xal kiimika hadii loo isticmaalin ee xal zaid ee keenaynin oo dadkana ay ku dhima karaan. Saas darteed waxaa tijaabinay 4 geed oo kala ah filfil, dhagayare iyo basbaas iyo caws badda laga keenay. 4taas beddelka in kiimikada beddelkeeda in aan isticmaalno. Cabdi Xamiid Salaad Xasan oo ah agaasimaha waaxda badbaadada dhirta kana mid ah barayaasha kulliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sharaxaya waxa ay ka dhigan tahay cilmi baaristan ay ardayda sameeyeen. Walaalaha waxay sameynaysaa digirtan hadda la keydiyo oo kale loo isticmaalo ganacsiga ayay waxay kula tacaalayaan cayayaanka ama xulxulka loo yaqaan ku dhaco inay ku daweeyaan wax aan sun ahayn. saan ognahay suuqleyda ku ganacsato digirta oo kale waxay adeegsadaan kaniini oo kiimika ah taas oo qofka hadhow onayo dhibaato ku noqonayso ama kansar ku noqonayso. Beddelkii taa marka waxay adeegsanayaan wax geedo laga sameeyay sida filfisha, basbaaska, waxyaabo kale. Sidoo kale keyd bay sameeyeen oo waxay ku keedinayaan halkii kaniiniga kaliya lagu keedin lahaa waxay sameynayaan waxyaabo bac caadi oo plastic ah oo hermetic storage la dhaho
caws waxaa jiro badda laga keenay oo badda aynu soo tufto oo si garaas la dhaho intay soo qaadeen oo awalna ay tijaabin jireen dadka maxalla cartons meelaha ku keydsado laga arkay inta soo qaadeen tijaabahan u sameeyeen si fiican uu ku soo baxay waxyaaba marka tijaabooyin aad u qurxoonay ardayda runtii soo bandhigeen marka ujeedada cilmi-baaristeeda waxay tahay in wax soo saarka hore lagu qaado household income wax la dhaho dakhliga qofka shakhsiga in kor loogu qaado cilmi-baaris inay intaa wax tartaa loo baahan yahay. Tani waa tijaabo cilmiyeed oo guulaysatay, balse haddii la hormariyo waxaa la maareyn doonaa cayayaanka dhibaatada ku ah kobaca dalagyada beeraleyda Soomaaliyeed, kuwa oo muhiim u ah dhaqaalaha dalkeena. Maxamed Ibraahim Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.